qaabkeeda isugu xigxigaysaa, qaabka isugu xigxigayso waa yahay allahumma salli ala muxamed. Waayo marka hore waxaad soo bandhigaysaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, ummadda Soomaaliland meel ay joogtaba salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. waa barnaamijkeeni imtixaanaha ahaa ee aynu ku qaadaa dhigaynay miidiyaha faqashta ee faraha baasi nagu haysa ee qarankeenna kala qaybinaysa, runtii faragelinta qaawan dalkeenna ka wada. waaynu ku soo bandhigi doono barnaamijyo runtii aynu mataqaanaa aynu kaga doodi doono sidii aynu iskaga qaban lahayn. Ilyaas Burco, Ilyaas Burco soo dhawo walaal. Ilyaas Burco, Xasan Dayax, Maax, allahuma salli calaa Muxamed, Cali Mahdi, inanka dhalinyarta suxufiga Cali Mahdiga, afartaa dhalinyariba baraha bulshada runtii aad bay u difaacayaan qadiyadeenna. waa dhalinyar dhiig leh oo runtii ka damqaday dagaalka miidiyaha. soo dhawo walaal Ilyaas Burco, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. geesi geesi dhalay baa tahay, hoygii afka iyo murtida ayaad ka soo jeedaa Burco iyo halyeeyada. maasha allah, waa dhiig badan, nin dhiig badan baa tahay. Ilyaas Burco, Xasan Dayax, Maax, allahuma salli calaa Muxamed, iyo suxufiga dhalinyarta ee Cali Mahdi, afartaa dhalinyarayba runtii dhiig bay leeyihiin. waxay ka damqadeen runtii dagaalka miidiyaha nagaga socda. waa dhalinyar aragti dheer, waynu guulaysanay. dhalinyarteenni aad iyo aad bay u baraarugeen iminka runtii. walaalayaal aad, calaykum wasalaam. Umu Amran, soo dhawaada walaal. dhammaantiinba magacyadiina ma wada akhrin karo. salaan sare walaal Ilyaas Burco, aad iyo aad baan walaal ku taageeraa. nin caqli badan oo aftahana oo karti badan baa taa runtii, aragti dheer. geesi halkaa shaqada ka wad, waynu wadaynaa, cidna dembi kama gelayna qarankeenna iyo dadkeennaynu difaacanaynaa. wixiina soo doontuun baynu u jawaabaa, inagu cayda iyo aflagaadada ma naqaano. soo dhawaada walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamayaa. barnaamijkii baynu geli doonaa. calaykum wasalaam walaal Maxamed. soo walaal soo dhawaada walaal, dhammaantiinba taageerayaasheyda iyo ummadda Soomaaliland meel ay joogaanba salaan kaliya laabaan ku salaamayaa. waxaynu geli doonaa haddii ilaahay idhaahdo barnaamijkii miidiyaha faqashta oo runtii shaarka saxaafadda inoogu soo gabatay oo dagaal adag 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 inagu haysa, inkasta oo wasaaradda warfaafinta iyo saxufiyiinteenna iyo xukuumadduba ay ka gaabiyeen warbaahintii faqashta. maanta inay ka howlgasho qarankeenna may ahayn, laakiin inagaa qalad kale. soo dhawaada walaalayaal, waxaan bilaabi doonaa hadda. ninka Daahir Cali Sowleydha ayaa wuxuu bilaabay horta hees aynu dadka ku sugno, maynoo sii saara horta asxaabta hese soo gaadho. fiidooga sheergareeya xagga sheerta waa laynagaga fiican yahay runtii. dagaal adag oo miidiyaha inagu socda, hableheenni baa la caayayaa, arrimaheenniiba ayaa laga doodayaa. runtii waxaa xusid mudan. horta waxaa su-aal isweydiina mudan. dadkan reer qadaad weyne ee Soomaaliya jooga ma mas-uul bay ka yihiin ummadda afka Soomaaliga ku hadasha? su-aashaas in la isweydiiyo mudan. wax kasta oo dhaca maxay uga doodaan? inta yaree xamar ku urursani iyagoo qaraxii. nin baa waxaanu isku aragnay qurbaha, xamar buu ka yimid ninkaasi, kaaryoon yar buu ayuu dhar ku iibin jiray. waxaan ku yidhi, waryaahe maxaad Muqdisho uga timid niyow? wallaahi 2 saacadood baan qosliyey, wallaahi bilaahi tallaah. wuxuu igu yidhi, warniyo Muqdisho waxaan uga yimid suuqa bakaarahan ayaan dhar yar ku iibin jiray buu yidho. maalintii hilib dadhakada igaga soo daatay sida roobka. wa wallaahi inaan been sheegayn. wuxuu yidhi, maalintii hilib dad dhakada igaga soo daatay sida roob, anna mooday inaan dhintay buu yidhi. show qarax baa ayaa ka dhacay moogtahayo, dabeedna dee dad googo'ay hilibkoodii baa dhakada kaga soo daatay, anna inaan dhintay buu mooday. wuxuu ku leeyahay ninkaasi, anigoo nool oo aan dhima naxdintii ayaan 3 saacadood jiifay buu yidhi, marka hilibkiina dhakada igaga soo daatay naxdintii. show waa noolah,
laba saacadood kadib un baa kacayo soo mabaan dhiban ba orod un baan isdhigay buu yidhi maanaa dibba u eegay buu yidhi soomaaliya qurbihii ila joogaa laba saacadood baan qoslay walaahi ilaahay cadaaba laba saacadood dibba dibba umaan eegin buu yidhi balaaya tagta buu ku leeyahy maanaa karaya hilib dhakada igaga soo taa والله هو لا تشوغاي بكو لبا ساعدود با قسلي دد كاهل كو دخدا كغا سو دادان ايو اي مالو ول بو كنت قف دمان ايو ايا مانت خديغي گيسكا كدوداي الهي بان كو دارشي ان وها كلو اس ويدين مودن هورتا انتن يره فقشتي دد كافكا سوماليغا كو هادلي قوميه سوماليدا ما فهيين بيو يهين جابوتي كما هادشو او ما تراهدو خديغي گيسكو وحي نوقدين عنصريين كل كشنات كما هذا NFD كما هذا شو بلو فيرسو انتا يرى هلب كودا كذا كذا صوت هذا نا يه قرح دمي يه ايه هو بيه يوم حان كودا يه غنطال كامي سوم دقا برچه يه اون با خوصو برارو غا يو نون با خوصو غلا قادا يه سو مالي لا حلتكي يكاس والله لما مر كان نيكا حسوستا بوا قسلا وان بيانات مقدشة كت وان بيانات مقدشة كون نقونين ar maxaa ku noqdaa buu ku leeyahay inuu hilib dhakada iga soo taato ma karayo balaaya ku noqdaa walaalayaal jabuuti kama hadlaan arrimaheeda jabuuti hadday ka hadlaan meel ay mareen baa la waayaa kilka shanaadna xabsi buu sameeyey cabdi ileeya xabsi ninka qadaad weyne ee ka hadla kil jigjiga taga xabsigaasaa lagu daboolaa lama arko kiiniyana dee kama hadli karaan waxaanu geli doonaa الياس برعو واد كيابسا الياس او ولادر والله واد كيابسا شيخدا وا قرا هلي با دخدا ايغا سوتاتي ان نكي دمر على السو ايا و خوري لاب صالح هسه ما سميه بوري هسه ما سميه ابوان ماها مركا بل وحن قيمان كو سمينا يا مانتا هس و سميهي دمر على السو يا هس و سميه حسن دخو لاب صالح هستو سمية دمر على سواتن وح يربجين يا قاضيسا وهس مقتشاء يربجين يا قاضيسا مركا إن إيشك الله مسل على محمد ولا ما بيج بيج نمد أدمودين وأفرمكو هس يلا قاضية بيج نيرة قاضيسا هستا مقتشة مقتشة وهي لبدا بيج إسكول لحن ما هاي اسمنا لها سومالي نماها ila daawada hadaba labada heesood heesta uu xasan dhuxul laabsaalax sameeyay iyo heestaasan isbarbar dhigayaa inay soomaaligii kufsadeen oo heesihii ay beerka ka laageen oo waxaan ku rifankii iyo suugaantii ay sharaftii ka qaadeen baan idiin sheegayaa مدحنا مقدشة مقدشة ومرايتك الدحن واردتي شرفتي بس كقاتل ما هو حاسي قاتل الله ما حيدي ما تيتني لا مدحنا مقدشة بسم الله فالوحى يا جدو ما شاء الله ما شاء الله انت مو حقيمه خو سمينا وحا كورينا حار اي دمر على السو و خو يري اني ابو انا حسن دخل بلا صالح ابو ما وحانا و سمي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله لبدا بيتش اسم لها
مال خلو عرري حتى با حسن دحو لاب صالح هستو سمييك حتى با لا يعسك. ما شاء الله ما شاء ارن هالده ميو برارنا يا ميو اوي يا لي وان يا وان فتشعي وحاسون با كوفانا يو كورن سومالي بانونا الهي يا مركيس حتى با حسن دحو لاب صالح ايك الله يعسك هستيس حتى با أرني ما سمعت وأنا كسيتو تكي مني ما سريد فلي سلك بيجي سما أركوي أرني ما سمعت وأنا كسيتو تكي مني ما سريد فلي سلك بيجي سما سؤال شو حقينا وحي هور ما هس باهد حتى الصومالي ماه ما شاء الله ما شاء الله وحي بسما يو او مدى دقود اي كفر حيان ماه وحاسوم با انت عند اذيك يمر نسو استاقان وحسمو ذا يكور قيمة انت وحقينا وي كوديران ما ينو صومالي بير كي كلاقين فانكي يسوغان تي وحان كلوي كفصادين isku daalin mayno barnaamijkeena aynu hore u galaynaa waxa kale aynu qiimeyn doonaa heestana ila arka masha alle masha alle buuri waayahay haddaba barnaamijkeena inuu gudagali doonaa qiimeynta waynu u soo noqon doonaa barnaamijkeena inuu gudagali doonaa weli xiisihii maynaan bilaabin soo dhawaada walaalayaal soo dhawaada ninka la yidhaahdo waxay ka doodayaan waa xidigaha geeska horta waxay isweydiin mudan iyagu soomaali ma wakiil bay ka yihiin dadkaa hilibku dhakada kaga soo daadanayo soomaalida ma wakiil bay ka yihiin horta waayahay haddaba ninkani la daawada ninkani la eega walaalayaal ninkan waxaa la yidhaahdaa cali xaraara la yidhaahdaa waxa weeye waa munaafiq xaasida cadow reer sheekh isxaaq cuqdad reer sheekh isxaaq baa ku dhacday shabakada ayaa yaraxun waa ka xumahay raalli ahaada waxaynu geli doonaa barnaamijkeeni midhiyaha faqashta oo eeshuugeenu ahaa aynu waa taxane si shacabkeenna iyo xukuumaddeenna iyo dadkeennaba inugu baraarugaan dhibaatadu halkay naga haysato allaahuma salli calaa maxamed
ninkan waxaa la yidhaahdaa Cali Xaraaro. Cali Xaraara la yidhaah ninkan, soo dhawaada walaalayaal. Cali Xaraara la yidhaahdaa waxa weeye waa nin warsangeliya, laasqoray buu ka soo jeedaa, waa nin warsangeliya, cuqdad reer Sheekh Isxaaqa baa haysa. Wax kasta oo Soomaaliland ka dhaca wuxuu u beddelaa hab qabiil. Xukuumaddu ka hadlayaa wuxuu soo dhigayaa, wuxuu ka dhigayaa in mataqaanaa Sadbursi la sameeyey, iyadoo beelaha Soomaaliland degaa ee barigu aanay marnaba aan inta badan aanay ka qayb gelin doorashooyinkii, ilaa Soomaaliland one man one vote baa lagu kala baxaaye, cidna lama celiye. Marka ninkan waxaa la yidhaahdaa Cali Xaraare, da'da uu taagan yahay wuxuu ka hadlayaa xidigii geeska oo uu leeyahay cusuriyiin bay noqdeen. Waxay cadaysteen qabyaal cad oo aan cidna looga gaban, isleena kafta kun inta badan waxaynu qabanaa khaladaadka dhinaca siyaasadda ka yimaada, dhinaca qabiil ka yimaada, si Soomaaliya ay u noqoto mid qura oo dhaqankoodii afkooda ilaashada oo siyaasadooda si wanaagsan u isticmaala. Nin la yidhaahdo Labdilac ayaa wa abwaab geeska ka tirsan ayaa wuxuu ku leeyahay yurubgeeyo ayaa shaqadii ka erinay oo xabar tirtay. Wixii markaa uu siyaasiday xabar bay tirtay buu oo ka haystay mardii xabar ka haystay geeska mardaba ka haysmayso waaye. Waxa hore ay leeyihiin baan xubnimada uga saarnay yurubgeeyaha ka sugo nimcaan hilaac nin la yidhaahdo oo aad cod macaan Khudr Cabdiraxmaan oo Maraykan joogta oo ay leeyihiin geeska ayaan ka saarnay in yaro isna laba foosto oo biidusha ka saaran tahay ula istaraati oo marka pressure ka saaran waa yar mursa la yidhaahdo. Marka Labsalaax baa dadkii ku samaynaya qabaayil wuxuu ku leeyahay isagoo hadlaya anigu dad badan baa igu xunta cusuri duucadiin cusur yahay cusur macnaheedu waxa weeye waa qabiili geeska Africa ama xidigaha geeska waxa iska leh Somaliland ama Somali. Marka waxay noqonaysaa in codadkii dadka Soomaalida macaana in markaas laan lagu daro oo la yidhaahdo hal reer hal la dhegeysto reeraha kale codka macaan leh imika inta isku faamiligaas meel ka soo jeeda waa nimcaan hilacaas waa hodan baa ka mid a waxaa ka mid a mursal baa ka mid a boorame ka imaade. Marka codadka reer boorame yaan la dhegeysan codadka reer hargeysa hala dhegeysto waa qabyaala sideedii fankuna ma galo qabiil ma jirto qof intuu hees dhegeysto oranaya intaana hees dhegeysan ninka qaadaya ma Puntland ba mise Soomaaliya waa nin Soomaaliya taas waa taa pointka labaad. Qofka fanaankii suuq buu raadsanay adoo Muqdisho ka heesay iyo adoo Hargeysa ka heesay farq u dhexeeya waxa weeye Muqdisho New York bay la mid tahay stagekeed waa ka balaaray populationkeeda buu ka badan yahay dad badan bay helaysaa. Marka qofkii wuxuu dareemayaa in fanaan qaran aad tahay haddii Hargeysa ay qaadi karto fanaan aad u cod macaan maxamed saleeman tuuci baa joogaadi waxaa jira cod macaan ku ka baxay cumar dulla joogaa abuur cabdillaahi baa joogaa maadiiq baa joogaa duur cadba kis cajaal baa joogaa qofka ba suuqa si buraas. Marka yaan la siyaasadeen fanka haddii la siyaasadeeyo oo la yidhaahdo laan wax laga dhigo heesa dhegahana waa in la siyaasadeeyo waaye. Cali Xaraare horta waa nin warsangeliya, cudur isaaq la yidhaah baa ku dhacay, cadaawaddiisu way caddahay, waa suxufi buu isku sheegayaa. Wuxuu u caayayaa qof bila aadana shakhsiyaddiisii buu caayayaa. Wuxuu Laabsaalax ku yidhi Laabdilaac, eeg hadda anshaxa saxaafadda iyo brotokoolka saxaafadda waxay ku tahay waa madnuuc weeye, waa waxyaabaha qaladaadka mar walba ay nagu hayaan. Waxa uu sheegay xidigaha geesku inay qabiili noqdeen oo aan laga saaray afar qof oo awdal ka soo jeeda, bal eeg hadda beentiisa afarta qof awdal kama soo jeedaana, laba qof oo kaliya ka soo jeeda. Labada qofina waxa weeye waa Nimcaan Hilaac iyo Hodan Cabdiraxmaan oo la siyaasadeeyey marka hore, oo farmaajiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo u gacan haadiyeen oo lacag la siiyey si xidigaha geeska loogu raro koonfurta Soomaaliya. Labada kale waxay ka soo jeedaan beesha dhexe, Ambay Saaq waa Yurub Geenyo iyo Yuusuf maxaan ku dhahay Yuusuf Dhergi. Eeg hadda qaladka muxuu ka dhigayaa in boorama la weeraray oo la cusuryadeeyey. Waxa kale oo uu sheegay in beel keliya uun xidigii geeska ay noqdeen. Waxa halkaa kaaga muuqata ninkaasi inuu diidan yahay uun Soomaaliland. Waxa uu sheegay
in midnimada Soomaaliyeed ay tahay in laga shaqeeyo deenaga midnimo Soomaaliyeedna ma khusayso marka way caadahay warkiisu hadaba waxaan idin tusayaa aan yaa siyaasadeeyo fanka hadii uu suxufi dhaxdhaxaad yahay markii hore waxa siyaasadeeyay horta shan sano ay arintani socotay waxa siyaasadeeyay farmaajo iyo xasan sheekh maxamuud xidigaa geeska Kenya loogu yeeray waxa la rabay in la isku xiro dalad dalad isku xiran oo midnimo qaran la siday ku sheegayaan midnimo qaran ah suxufiyiin iyo abwaaniin dabeedna waxa ay u gacan haadiyeen fanaaniinta ugu caansan Soomaaliland iyo suxufiyiinta ugu caansan Soomaaliland waxa ka mid ahaa suxufiyiinta Cabdirasaaq Alteerko maxaa ku dhahay Allaahumma salli ala Muhammad Mu Yusuf Bakayle Cabdimalik Muuse Culdoon Bushaaro sagal iyo suxufiyiin badan dabeedna waxa fahmay markii Kiiniya la tagay siyaasadii sagal iyo Bushaaro way fahmeen waxa shabakii ku dhacay Cabdimalik Muuse Culdoon iyo Cabdirasaaq Alteerko iyo Mu Yusuf Bakayle oo sidii la rabay ay u suurto gashay fanaaniinta xidigaha geeska iyagana waxa la rabay in dalad suxufiyiin iyo fanaaniin la isku xiro si loogu dumiyo qarankeena iyo madaxbanaanideena oo midnimadii loo soo celiyo waxa markaas siyaasadeeyay fankii iyo saxaafadii horta ahaydba Soomaaliya siyaasadeysay shabakii waxa ku dhacay markaa waxa loogu yeeray xidigaha geeska Kenya dhammaantood dhowr shay bay ku dhigeen waxa fahmay markaa xidigii geeska intii qadiyadda Soomaaliland iyo jiritaanka Soomaaliland ku weyneyd Laab Saalax Jeylaani Weersame abwaaniin badan iyo BK Mursal Khadra Silimo Ifraax Hargeysa Allaahumma salli ala Muhammad Ifraax Hargeysa Allaahumma salli ala Cabdiraxmaan Oday Maxamed Bakaal Cirro shabakii waxa ku dhacay walaalayaal shabakii waxa ku dhacay Nimcaan Hillaac Hodan Cabdiraxmaan Yurub Geenyo Xamdadi Yarayde Xamde Oromo afar saw maaha Allaahumma salli afartaasa shabakii ku dhacay hadaba waa kan ninkii siyaasadeeyay fanka arrikaana waxa loo doonayaa walaalayaal in lagu wiiqo qaranimadeena iyo jiritaankeena Jamhuuriyadda Soomaaliland runtii ha barnaamijka weynu sii wadi doona waa kuwan iyagoo isla sawiran waa farmaajo Hodan Cabdiraxmaan Mursal Nimcaan Hillaac iyo safiirkii Kiiniya u fadhiyay Soomaaliya waa kuwan si fiican ma aragtaa si wanaagsan ma aragtaa si wanaagsan uma aragtaan si fiican u daawada waa kuwa waa safiirkii Kiiniya u fadhiya Soomaaliya farmaajo Mursal Hodan Cabdiraxmaan iyo Nimcaan Hillaac cidda fankii siyaasadeysay ee doonaysay inay qaranimadeena ku dumiso waxay ahayd farmaajo shan sano ay arrintani socotay intaa waan qaylinayay wax imaqlaya may jirin laakiin hadda ayay kala caddaatay haddaba su'aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay Cali Xaraare wuxuu yidhi xidigii geeska waxay noqdeen Soomaaliland de macnuhu waa Soomaaliland baanu diidanahay ilaa wax kale maaha waxay ka dagaalamayaan ay ka qaylinayaan waa Soomaaliland ilaa waynu fahanay markii Maxamed Saciid BK ka baxay xidigaha geeska ee Mursal laga saaray maxay uga hadli waayeen su'aasha isweydiinta mudan baa taasa hadday suxufiyiin dhexdhexaad yihiin oo ay ummad Soomaaliyeed u hadlayaan markii Maxamed Saciid BK laga saaray xidigaha geeska ee qadiyadda Soomaaliland darteed looga saaray oo u fahmay in waddankiisa lagu duminayo iyo Mursal way ay u hadli waayeen waa su'aasha istaala meesha hadaba walaalayaal waxay idin tusayaa Maxamed Saciid BK markii xidigaha laga saaray si gobonimada buu hadlay muu caytamin muu caban wuu isku kalsoonaa waxa uu sheegay Maxamed Saciid BK in shacabkii Ilaahayna la jiro shacabkiisuna garab taagan yihiin Soomaaliland uu jecel yahay waa kan
محمد سعيد بيك مركي لغا ساري سيدي قروح ربنا دا قيمها لهايدا وهادلي وحانو حدقا قيسك كشاقا إن حدقا قيسكو يهين داد وناكسن ورنتي أي ولا ليهين وانا كان محمد سعيد بيك وكه الله يا مركي لغا ساري لكن عيدك الدودي سيئي عيدك مرمي سمي تشيريني محمد سعيد بيك نرشا سحاقوها عنصري بي كشاقان ويكون فرحان مركي لغا ساري حدقا قيسك وهي عدو كيهين كليا وايسا وأكر محمد سعيد بيك سيدا قروح البدن محمد سعيد بيك وحو برشادة صمالي لا يقود أهم بحصولين تقارن كوهن بلي حسك الشنية لبات قوردي كسوريكتي مالا نتي مدحبنا نيدا صمالي لان كناسا نقطي دولة دا صمالي يسيدي يتوبان كيمي كون يساق البقول يقوب يساق الشنكي أبتا بسم الله الرحمن الرحيم إلا إبا مهل مرلباتك لمعادة إيا شرفتا وينسيه وحن شبنا برفرع ومال هذا قروح بدن بطلالة وما صار ودلك مال عاد في عام ماشي هو في عام ما تو مالين وين الى ايبا وين ومالتي شني لا وقت غودي اديمي ومال كوي كرمي سومالنا ومالنا عم عاد تشعل بك ان برشيده سومالا مال كستي جوقته وحا لهي هي عيد مبارك همبليو وجايدتي لكي الله ونحرسك خلاف مدبهور سنا ودخيه كخدا حديقها جيسك ayaa waxa uu kii ugu hadalhayn sanbadnaa toddobaadka uu dambeeyay telefishinka caalamiga ah ee fowr galay koogaashaa khilaafkaasi ayaa waxa wareysi gaar la yeeshay maxamed saciid abdi bk oo kamid ah kooxdaasi oo qaraalay kooxda xidhaha geeska soo sareen ay ka qaadeen xubinnimadii maxamed saciid abdi bk ayaa waxa uu ka hadlay daba khilaaf ka dhacay xaroosna barada xidhaha geeska sidoo kale inuu xubna bk ka hadlay لكن أنا أقول كتير بلاش غيري، وايوه مواطنين، إسمه كتير أنا إنت مواطنين تا، بلاش غيري، يدل كي يدل كذا، يجينا والسلام يا دوم هتتين، أحمد ولي يوريه محمد صليل، وان أدو نكسم، وان يكون حضر الله بركة، وان أساس كبير لي، وان إنت صعود كالف أفلحان، وقتومي يكون حضر إمتى، وان صاحب كي وأنا هم بليني عاد لي والله بقضب بمهيني قضب ببضا أنا واحد ديها جيس كوي هلا أشر إيه بتر ده ضدك أي كود أقمان ده فيها أنا كصبرت واحد ديها جيس اللي يقول السماء يعني لما كاس كهر نمي أنت أي مهين كاي هم قضبوها شو بان كله عاو هرجيسة كرون هوتيل مال بندق استخرة وقت خرة لأن خلاف فيمي كحد واحد سو تكتينا شو بيشوتي وحكول بالشدة دي وانو بلان قاضي إن شو قاعد يجي ده ما أوران كرو إن ما شو ما وان شو تشي ما أوران كرو واي ومال قرني ما ومال الحسية ومال في عن قبل الله أوران نوالجي يمي بربنا لقيت تكي بروما لغي يمي برعا لغي يمي يا دي بلانتي عن قاضي إنا نوفية قروح بدنا شرقية حدقها قيس كنا ومي يالو إن فنان كلي شو دي عانو ديغان كرن مهمة دي وقو رسين تسي وكو يالا قف إن فنان كلي كم يدي ينو شو كلي يقف سمكرو ها وكو يالا شرقية مكو طلبات مركز سيدة عنو قطي مامل محمد سعيد بيك ونصب نصب دلي سر رجني ما له واحد لي رنتي محمد سعيد بيك وحوش شاقي ولا على يال وحوش شاقي محمد سعيد بيك إن حير حدقها جيسك ويا له عدي أي جرن ويا أنا كسر يان
ula shaqeynaya waliba isaga dibadda ka jooga inta muwaadiniinta marka khilaaf ku jiray waxana la rabeeyay xaqtiga geeska iyo Soomaaliland la kala qaybiyo waxana siyaasadeeyay Soomaaliya qadaad weynta waxa uu sheegay xaqtiga geesku afcaaya inaanu ku oolin raganimo hal sano ka maqnaa cid hadal haysa iyo cid ka doodaysa iyo cid u doodaysa toona ma jirin waxaan u sheegay in Ilaahay iyo muwaadiniintu su'aal la jiraan sababta uu uga tagina waxa ay arintii la siyaasadeeyay xidigaha geeska ee la rabay saxafiyinta Soomaaliland xidigaha Soomaaliland ugu caansan in Muqdisho loo raro hadaba waxaan idin tusayaa Nimcaan Hilaac markii laga saaray wuxuu ku hadlay meel aan loo joogin buu cararay Hargeysa iyo Burcay iyo Barbaro aan u baahnayn buu wax ka sheegay qabiil buu ku sheegay cunsuriyiin buu ku sheegay faqriga u dhaxeeya labadooda ila daawada hadaba walaalayaal Yurub Ganye iyadana markii la wareystay waxay tiri inay munaafiqiin yihiin xidigaha geesku waxaana amaantay Daahir Cali Sow ninkii caayi jiray Yurub Jaarso ila daawada hadaba Nimcaan Hilaacna sida uu hadlay iyo qararacda ka yeedhay ila daawada wa ayaan darro in marka adiga xeerku ku qabto aad wada burush xaar la marmariso wa kan Nimcaan Hilaac way geeska afriku ma aha un Hargeysa iyo Burca buuri Hargeysa iyo Burcana uma heesay waa halkii laga soo saaray afka luqadu ku hadlaye eeg bi keenay qaabku u hadlayay wuxuu sheegay in la siyaasadeeyay oo la qabiileeyay isagu shaqadu haya maxay tahay hadaba walaalayaa su'aashay isweydiinta mudan ilaa waa tan markii horeba farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamed ay siyaasadeeyeen isagu shaqadu haya maxay tahay maxay tahay maxaa shaqadiisana xalaaleeyay dantayada Soomaalilandarka iyo laabsaal xoo Soomaaliland noqdeen xaraantimeeyay isagu shaqadu ku jira waa shaqo siyaasadeed waxaanu ka shaqeynayaa midnimada Soomaaliya waayahay Yurub Ganye la daawada hadaba Yurub Ganye iyadana la daawada qaabka uu hadashay Daahir Cali Subay amaantay waxaana sheegtay in xidigaha geesku ay munaafiqdeen warniyo ay soo garaa walaal ay soo garaacina Ilaahay baa idin ku dhaarshay ila daawada walaal iyo waxaan warniyo hadde war Maxamed Mandela inaad hayso garaacni Ilaahay baan kugu dhaarshay har waayahay codka caadi uma maqlaysaan Yurub Ganye waxay sheegtay in xidigaha koor ay fanaaniin ahaayeen 4 fanaan Soomaaliland aanu u baahnayn xidigahana aanu u baahnayn xidigihiina ay munaafaqadeeyeen waa Yurub Jaarso horta Jaarsay waxay ku noqon doontaa jinacsan bay ku noqon doontaa Soomaaliland ma imanayso wallahi billahi tolahi Soomaaliland haday timaado waxa igu balana in aan Soomaaliland dambe sheeganin Yurub Jaarso ma imanayso waxaana sheegtay in xidigii munaafiqiin yihiin ay qabiil yihiin waxa kale sheegtay in Daahir Cali Sow qof wanaagsan yahay ninkii caayay ee sawirkeedo cooloolay soo dhigayay waxa xusid mudan walaalayaal Yurub Ganye Nimcaan Hilaac Hodan Cabdiraxmaan Hodan Xuusho Yurub Jaarso Futa Hilaac iyo maxaa ku dhahay Allaahumma salli ala Muhammad Xamda Oromo iyo Yuusuf Dhargi
kuwa la siyaasadeeyay ee inta lacag la siiyay qadiyadoodii iibsaday weeyey ee khaayin waddanka noqday waayahay. Haddaba waxay isweydiin mudan markii fanaaniinta maxamed saciid b k laga saaray ee mursal laga saaray maxaa looga hadli waayey maanta loo siyaasadaynayaa? Haddaba su-aashaas idinka idiin taalla waxaynu geli doonaa markaa haddaba saxaafaddii baynu kusoo noqonaynaa walaalayaal. saxaafaddu faraha baase inagu hayso ayaan idiin sheegayaa. saxaafaddii iyagaa siyaasadeeyey ninka blog baan saarayaa, sug maxamed blog baan saarayaa ninkaas, qaraaciddiisii baa badatay. Okay, waayahay. Haddaba warbaahintii aanu kusoo noqonno su-aashaas idinka idiin tallaa way caddahay. waxaa la diiday inay Soomaaliland tahay nin yaroo la idhaahdo boos nin yaroo la idhaah ayaa isaguna wuxuu bilaabay walaalayaal. boos boos nin yaroo boos la idhaah ayaa isna bilaabay walaalayaal. boos ninka yarna boos baa la idhaa ilaa ega aniga Soomaaliland dadka la dhaho weligii maiga maqasha Soomaaliland waa dowlad ictiraaf u qalanta wallaahi weligood ku salaaban maayo boosta waa ku ixtiraamaa maane fikirkooda ma raacsani anis qaran Soomaaliyeed oo mid ah oo duulo oo cadow iska dhexya jecla markasta haddii marka aan jajabno anaga waxba iskama dhicin karno laakiin Soomaaliland waxay adiga reer koonfur waxay idinka usbaxsan dadkaas taasoo ku difaac biki anu qaradku maarkin tagoo la xiray RDS haddana wuu laabayey waa lagu sharfaa wallaahi oo beke la dhaho ayagana jecelihi xidigaha geeska haddii xidigaha geeska BK iyo laabsaalax anugu BK khaladku ma arkin laakiin ninka laabsaalax la dhaho ayaan mucaaradsanahay aniga waa la xiray limcaan hilaa xamar u tagay waa soo xamar ku tago la xiray ardiisa haddana wuu laabayey isaga markaa la qabto wuxuu ku leeyahay samaraan quman maba jiraba laakiin mid aan isheega taas kaftan isaga waa saaxiibaday waay laakiin markuu tagay ninka ardiisa lagu xiray haddii uu xarig wax ku qaadanayo xamar uma laabteen ninka la dhaho limcaan hilaa commentiidiina waa akhrin doonaa waana maasantiin era laada dhiigaagu furan aniga kuma badni life inaan soo galo qiyaamiga qiimaha dhimanaya life hadduu kaa bato lifeka badbato waa iclaaj nooc minal weeli ah waa hadda ogtii haddii kale dadka habi lagama dhigi karo ayaa iska soo baxda fidogaa sharna dagaal fidogaa hadduu ku qancin sheer dhaa hadduu ku qancin aniga inaan ka hadlo sheerkiisa maba ahan qofka asaas sheer ku dhahayo sheera laga gagabaayo facebook ku arkay waxaa arkay soomaalida horta fiiri haddaan waxaa jecla xataa ugu sheekeeyo ayagan ay jecel yihiin ee ila qoslaan waxaa noqonaa kiniin la isku daaweeyo saasaa bukaan ku taabaday dabcasad waxaa noqonaa kiniin la isku daaweeyo saasaa bukaan ku taabaday dabcasad aan fiirsadaan dabcasad weligay ma fiirsa youtubeka ku arkaa mar saliidaa la isku shubaayo bunaa la isku shubaayo sex frustration soomaalida haysta waxyaabaha qiimo lahayn iska dhegaystaan iska daawadaan aynu dadka yurub joogaan ugu badan laakiin aniga ma rabo inaad dabcasan iyo qaaqaan iyo waxaas noqdo amada qof kale oo lamid ah waxaan rabaa fikirkayga inaad la imaado waqti badan kadib
إذا الله يحيي كل وسيرة سومالا هسوفريستو وأنا سومالا أنا ما وين سومالا نريا حقي سوما ديدني دمني نجرم بوي شو سعره لاب سالا حنين سا هو يستم ما بحبا هديك عجيس كلها حتى ما نريا عدينا يا فين وابا حنوسي يا من نجرم بوي سومالا نريا وانا عن قلنا ستايا كل هذه وايا هاي لاب سالا حوا نجرم بوري Soomaali lan haddu noqday uu jiraya ninkan boos baa la yiraa waa nin hawiya waa nin abgaala waa reed dameero joog way waa reed dameero joog waa kuwa dameeraha ugu badan dhaqda weeya inaanu jawaab ma doonayo waa nin dantiisii garan waayay oo dhulkiisii marti ka ah inaanu jawaab ma doonayo laakin mid baanu sheegaya boos fiidiyogan gaarsiiya hadaa aragtaan boos ka yare la yiraa waa abgaal way maanta afweyn xilli baanu yihiin فلسطينيين بين نقدين 0.25 بين نقدين دول كودي بين مرتكا يهين هل تولو اي دقا يهين هاويوهو او نبادي ما جرتو هل تولو اي دقا يهين او نبادي هاويوهو ما جرتو هل كدارود كي بوتلان دستي اي كسمايا دستي اي كل كشنادو دستي تي سبا داريالا توكالا كو دربا ليري هاوية يو أبقال يقدمان تودين إرهد دميري چوغي هينو دوسة دا يكادي دا يحارك دميروكا يمتقانا بيخلادة دميروكا يعيدو اي داقا برچايساي وحا لغو سوچه دي يون سومالي لان دن تودين ويقرن لايهين فلسطينيين باي نوغدين شان يلاتن دولار بايسكو قرحيان سوماد قرن شان يلا دول كودين مرتبه كيهين داروت باررتا كان يرى بوس وحان لايهاي مركدس حرويسو اي عدول كاغا النبات كدقاتو ee ataarood iska dhiciso ee tuuladaada nabadaysato xidigaha geeskiisa Soomaaliland ka hadal hanugu mashquulina qodobka intaan ku dhaafto qodobka inaan isku daaliyaan ugu hawiyaha ma jicli waayo hawiyuhu waa dameer labada dhinac laga galiyo kartoon wixii ka horeeyo un bay arkaan maanta dhulkoodu sidoo gacantooda ugu soo noqdaana way adagtay afweyna labaad bay doorteen waad arki doontaan waxa ku dhaca hawiyaha iyo sida loo galo kilka sanad ilaa iyo kismaayo ilaa iyo Puntland ba daaroodku isku xidhiirsan yahay ilaa Muqdisho dagaal adag buu arsanayaa daaroodku had iyaguna Soomaaliland bay ku mashquulsan kooga suxufiga ah reed dameerjo waligaa wax ka aqli xun waayahay halkaan ku dhaafo saxaafadii baynu wali ku jirnaaye walaalayaal waxaynu galeynaa universal baynu galeynaa horta laab saalax waxa lagu haystaa kaliya waxa weeyi wax laab saalax Soomaaliland maxaad u noqotaa lagu haystaa marka dadkii u heelin lahaa waa inaga ee garab istaag lahay ee ka dhicin lahayn cadawga siyaasadeena iyo fanka iyo suugaanta iyo Soomaalinimada iyo sinjiyada faqashta waa faqashtiyo nagu soo toostay aan iska dhicino universal waan Cabdiqaadir Nadaara dooddi uu qabtay يا عبد حوش نك الله يداي نغو عاي هلا ها ولا عليك هلا ها سلام عليك وعليك السلام ولا عليك ولا روح الله الله يا ان خطوه سلامتين وكافه نولا ان ده حتى شركه دوتا وشركه في عن ولا تصور فريستين لكن ضيق عيان دوني انا وانا لا هو ما بده هي وكم الله يا ولا عليك سوكو هي فرتي انا بروح هاي هي سؤال لما كل هي وحاله تقول عاي تور سملل هاي وصل نقول يدي وحاله كان خمر يوتشاب يدك تركو ذكاء قال عتبة هاي أي نقول يدي هاي وح كله نقول يدي ديارة قرابي سبعة لفري مقالة هبيزة هاي ديارة دلما ما صارن أنا قاعد بهذا بالوجود هاي صدق حبلا ما نقول عليه الوجود لي هاي بيت سبعة نتكلم بنا شيء meel aad u joogi ya ana ku joogay aad baa ku fahna walaalay waa maadsantahay waa aad baa ku maqlay waa maadsantahay Cabdi Xoosh gabadha arinka ay ku weydiinayso waa tiri hadaay sidaan u yiri soo qalad sidaay maya sidaan u yiri soo maata sidaan u yiri haye gabadhu ma fahmin haye maya u kaaday markii la yiri waa xaqiiqay waxa la raadinayay ma jirto cadeeyo waa waye
دودن عبد القادر نذارا قبت يونيفرسال بي هيد مالنتي عايده لوغو دافاي ايا هورتا انو فورتين عيد ولبين عايده نيك عبد حوش ليروان ان مريحانا قويسكا وحو كسو جيداي افوينو كسو جيداي وان غنعسداها اسوغو غاري ودا ايو مسقماسق يا افوينه كتاجير نيك عبد حوش ليرا دود با لا قبتي نيك يريبو ها دياردا ساران متقانا خيريده وا كرتون waxay duqaysay ma jirto ninka maanta mareexaan inuu ku qiro kasugay dood la galaya ka siiliita universal wa halkii lay naga caayay way ka gudub universal ka gudub abdu xoosh ba la yiraa xukuumadu inay sharafteeni iyo karaamadeeni ay difaaci kar weeyday baan idin sheegayaa intay faqashdiin ugu soo deysay warbaahintoodii wax walba ay ka saaxatay wasaaradda warfaafinta iyo xukuumadda ayaa waxa ay nagu dhacayay noogu wacan in hableen in la caayo in la yiraa korkiinaad ka ganacsataan in la yiraa qaad iyo khamri baad noola timaade in mar walba waxa danteena ay faqashdu ka doodo wada hadalkii Soomaaliya laga galay iyo inagoo seexanay ayaa u sababa inagoo seexnay wada hadalkii Soomaaliya laga galay waayahay waayahay ila dhageysta BBC da waa odagii Cabdinuur Maxamed Sheekh Saxaaq weeye Cabdinuur Maxamed Sheekh Saxaaq waxaan jeclahay inaan dhageysto ma isaga doodaya mise taatiyihii dooda weeye waxay waxaa su'aal la weydiiyay wasiirka ka soo qayb galay waxa horta ayaan dara ah oo aad iyo aad wax looga xumaado ah nimanka xilalka haya ee wasiirada sheegan iyo xukuumadda xilibanada iyo siyaasiyiinta ka shaqeynaya ee warbaahinta faqashta doota iyagoo aan ka fiirsan ka qayb galaya kuwaasaa duliya wallahi billahi tullahi waxaaba iyagaa noogu wacanaada bal ninkaa eega doodu ka soo qayb galay iminka waa dood lagaga badan yahay bal ilaahay baa kugu dhaarshay la eega iyadana doonaya inay nala soo xiriiraan barnaamijka intuu socdo telefoon noo soo diraan ay naga soo wici karaan nambarkan 442 hal 8972 aan ku celiyo 442 hal 8972 waa dhageystayaasha doonaya barnaamijkan toos inay uga qayb galaan oo ay telefoon iminka ay nagu soo wici karaan waxaana hadda ku jiraba oo uumiye in la yiraahdo oo galguduud jooga assalaamu calaykum waa tahay magacaaga noogu bilowya meeshaad galguduud ka joogtid kabacdina noo soo koob dhageystayaashu aad bay u badan yihiin iyo dadka doonaya iyo martidaba magacaygu waa xumiya dhammaan digsidaiyo dhammaan weyn salaamaya waxaan joogaa galguduud dowladda gobolleedaha ma kamid tahay gobolka xadiisa ma kamid tahay somaliland ma kamid tahay dalbanuna naala warniyo waxaan yaa naga qabtaa hadaba dadal wuu aburinaya maamul goboleed baa tiina uu la soo taagan yahay bal ninka weynaa umadan matelaya wasiirka furfaafinta sheeganaya nin yaro suxufi uu dadal banuna hayn kris banu kumisanti la soo hortaagin horta qaladka inaga ale waayahay halka kaga baxyadana haddii xukuumadda Soomaaliland aanay sharafteena iyo madaxbanaanideena iyo jiritaankeena aanay faqashtan ka difaaci kareen hayno gu soo wareejiso dhalinyarahaan inaga sidii South Africa bilaabi oo wixii arrimaheena soo faragashadaba nin waliba meeshu jooga ugu tagiya waayahay BBC dana ka gudub
بل راديو مقدشة حتى دول لك شكور بي بي سي دو راديو مقدشة وار مر والبا وحان ادلان بي بي سي دو راديو مقدشة دحدحاد ماها في او ادو راديو مقدشة يونيفرسال واتيفيق قران كاي سوماليا كالسن واتيفيق قران كاي سوماليا بل محاد دودو هو ده قليي محاي دل كودة وسو كرديان إلهي بانكو قدار شيء ماذا وسارة ورفافنتو وسارة ورفافنتو ده طلبانو نهاي ده هلت بتاك وسارة ورفافنتو لعاك توقو بادن باكو بحضه ايه عشور تددك مساكين تالاقا قادو وحا ووسارة دي ورفافنتا ايه داقنكا ايه وعيه قلنتا وحي الدفاعي سا شرفت امه طولن هدي انا وحبا قبان كرينوني نقا دفاعي فقشتن هاي هلا اسكحي رده هلا اسكحي رده فقشتنا ده سيدي دونتاها وينوغا هينو عايدو او سيدي دونتاها وادشو وايه هاي تانا هالكاكي قدوب تانا هالكاكي قدوب وين نكال لدونا وحي نكال لدونا وايه هاي اللهم صل على محمد بي بي سي دا يونيفرسال يو علي حرارة وانسو شاقي سو ماها اللهم صل على محمد هدبا نيكن لاب صالح وحلوغو هايستو إنا نو سيحاني او ماانتا سومان للان محادو شاقي نيسا أبوانين تينية فنانين تينية شعب كيني لغو هايستو او إنو قلت كاينو لان هاي لاب صالح انت كلي يلغو هايستاوا انتاوي ورحمة الله وبركاته فيعينك الدرنكة مستعب لقود أصحابتك كوحدة حديقها قيسك كوحران بعد سبت هاي أنا سوي شيء دنيا إن سلوح حسوستو الله حسو أي حلقة دي ذلك سي وضان من عالم كيلهي أبو ري إن عقب ضحى يمشكل ذهو وعي كم دين وحيابا هذه الشريمة ده وعي كم يمسن عقب دين اعتمادو يتحلسو إن العشر كبرته هذه دتك ميل وده شو جا ولا سخمنا يا هذه دتك ميل شو جا ولا سخوري منا يا هذه دتك ميل شو جان ولا وده حل يا وحل السوء هيو وحل السوء هيو حكوي وحل السوء هاي محمد سعيد عبد بيك وكم هي حمله كور ديا جيس كشري إن ما تناوي فديا على ويا بتوم دلوقتي كورنا إن كل واحد محاذا اللي جسارك مركب حيرك يا جني تناسبات كانوا يا جني أيوك شو نقول حيرك حديها جيس كا كبا وروين أما كا وروين حيرك حملا لفت وده أنا يهلا حملا هيا هذا البلد إنه هو كان كير هذا ما أنت قومت لقرين يقوم عصبة كل ما عمل حديها جيس كو لا الصحافة تروح عليها أنت بدن كلمة بندوني أنا بومبونيو هو محاير دتك عن دوني أنا سب باركتي وش هو waxaa dadka muhiimka ah iyo madu khariij la xidiga geesku u deeyeen ana idin la imi ka qora xidiga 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 geesku u deeyeen ana idin la imi ka qora xidigaha geesku waa reer Soomaaliland laabsan xuriyinta la lahaydeen in ka dhigay leeyahay aan waxayna walaaleyay dadka Soomaaliyeed afka waanu in xurmeyna وأنا إذا نحسينا احترام يقدرين بأن نذينا هنا لكن ما شاء أنه كل شيء إنه إنا نقوله حتى بعض قارئنا صار حسن يحل عنصري هاي إما كان ذي الله يحدي عجيسه ورسول الله والسلام عليكم لاب صالح أنت لو جاي استامنت أي صحفيين تودا يوم ما تقارن شعب كودو بقى كدودا يا وحوي يا نقول سومالي لامبانا راجعوا مار صحفي الجزيرة الشقيين يا سومال لانو دشي waxa lagu cunay lagu haystay Soomaaliland baana maanta maxaa keenay inagoo awoodaale oo aan online dibateeyay oo wax alla wax aynu ka haysana aan jirin in la yiraahdo Soomaaliland ma sheegan kartaan hadda sheegtaan cusuriyiin baatiin Soomaaliland hadda sheegtaan qabiil baatiin doqonimadeena weeyaa qof waliba wuxuu ku oranayaa inta qeylo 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 waxbay naga ma qaadayaan oo iska hadlayaan waxbay naga ma qaadayaan isla weynida iyo toqoniimada inagu jirtay iyo dagaalka inagu socda waa kaafiye kala dheeri waayahay allahumma salli ala muhammad ninkana ila ark lab salah abwaanin toorta qaladka iyaga la waan gali doona qaladkooda waay ciidda heesaha u dhiibayaan ay soo saarayaan inay ka fiirsadaan bay ahayd ninkana ila daawada
هدبه وايهي waxay is weydiin mudan hadaba walaalayaal ee horta waxay ku dagaalamayaan iyagu ay ku dacwoonayaan waxa weeye Soomaaliland ma sheegan kartid markad arsan weeyday markad xisaabtami weeyday marka aad hadli weeyday waa gar in hablihiin la caayo in laga doodo Soomaaliland arrimaheedi in faragelin lagu sameeyo in saxaafadoodu siday doonto uga hadasho waa gar weey lixdan kiina adiga la doontay oo xornimadaadi iyo madaxbanaanidaadi ku macsuumay bila shuruud haddana mar labaad bal wada hadal la gashay soo maaha oo meydkii aad isku soo toosisay hilibka dhakada kaga soo meydka hilibku dhakada kaga soo daadanay soo adigu isku meed soo toosin taa waa gar maanta intaynu ugu soo shaacbaxday suxufiya ee Soomaaliland ku soo shaacbaxday inaan yaro waliba arrimaha Soomaaliland buu ku soo shaacbaxay waa la xidhayaa wuu soo shaacbaxayaa wuu nacaayayaa wuu soo shaacbaxayaa isirkaagii baa la caayaya waayahay haddaba waxay ku doodaan cusuriyiin baa tihiin qabiilaystayaal baa tihiin waayahay yaa qarana haddaba cidda qarana ayaa la isweydiinayaa cidda suxufiyiinta aan siyaasadayn ayaa la isweydiinayaa haddaba cidda qaranka waxaan idin tusayaa nin la yidhaahdo todoba casar oo markuu doonana kiniisadaha ka xaadira markuu doonana qaalallaahu yidhaahda markuu doono isqaawiya oo aayadihii ilaahay iyo khayrkii iyo sheekhnimadii beerka ka laagay oo waxaan ku dhihi sharaftii kaga ciyaaray ayaa idin tusayaa oo hawiyaha caayaya waa daba casar waa nin mareexaana weeye هوية حسن الشيخ محمود بعايو لها إلهي أو رب هوية وادة القلطة ويكون عنيان إلى الدعوضة عدة مركة عن قبيلك هيني عدة قبيلك دوغاق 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 إلهو من الله يوركين هوية رب ياو يا رب هوية من الله يوركين وابا إفقايا وإفقايا با أرون معلفاي وإفقايا إلهو من الله يوركين رب ياو إلهي يوم إبهي وكام مغنقلي إلهي من الله يوركين ور إلهي كيابة عررني وعررني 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 حقا تقنا The end of the world الدوك بس قد بينا تقنا هوي حقا وعررنا Where we go? Tell me Mr. Howie Where I go? واصوت وايهي ninkaasi hawiyu ka cararay waa markii ay talada hayeen Xasan Sheekh Maxamuud siduu caayayna waad yaabtaa isagoo farmaajay hadaba dadkan kula qabiilka iska hadaba isagoo farmaajay amaanayna eeg hadaba waa kan isagoo farmaajay amaanayo la halala shaqeeyo ninkii hawiyaha ka cararay bal niman kana ku sheegay sharaftalahay waa miskiinka la walaalkii Cabdiraxmaan bin Cabdulla bin Haaji oo idin la wad maqsay khutbadii uu jeediyay ra'iisul wasaaraha ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Cali Khayre uu jeediyay حسن علي خير لغو مدحوينها الصوماليا ودورتك تربا وحاسو نويي مامو القبلاتك اما قروي عنده دوغو بنتو لانده اوتغانا واقول لواقضي سفر حمد يسو نويين وحاسو نويسي كسماني اللاندي باسو نويسي واقول لواقضي وحاسو نويسي سلو كرنا بينا باللاندي لما انتو دو اسو نويين سلو كلا هير شب اللاندي اياسو نويسي ان intaas waa intaas ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo wan dhalinyaro ah wan aqoonyahana wan soomaaliyeed wanin cadeey inuu madaxweynihiisa adeecayo daacad u yahay dalka sayidadkiisa diintiisa waxa iskama qabsiya ayse iimaan doorin wanin durba ay soo dhaweeyeen maamul goboleedyadii garowalandi kismaayanlandi heshabeellandi galmudugllandi iyo hadii la kuid maayo baydhabalandi galmudug oo ku kala jabtay hadii la kuid maayo marka nawa soo dhaweynayna ilaahayna waxaan uga baryaynaa xilkooda inuu la garab galo anagu qurbaan ku rafaadnay aruurana ay ku rafaadeen waaye waa mareexaan waa ninkii ilaahay rabbi hawiya waa tuqaa tuqaa hawiya tuqaa rabbi iga qabo daayi waa ka farmaajo amaanaya qabiil buu ku amaanaya qabiil ayuu ku amaanaya waayahay kaana ka tag ninkana ilaara ka taba
وايحي هذا بوح سويدين مدن واكي حس الشيخ محمود عايه فرماتش السبب تكو أمانة توا قبيل وحرت اللوجورة هذا قرن يقف مقع الصومالية دودة يا ما ترني ولا بقبيل كيسو دفاعية شاركي الصومالية نو كو صاحرانية دات كان وين جس سياسة بديه إياك قبيل كو قبار قرابة إياك عنصريينه بل ورباهين تودانو فرصة ود عنصريين تا بي بي سي دا لبر هيرون بس بتبدلا وهوية يتعرض عد كلا الله موقلا نحل بيك نكتين صحفيين تادو صحفيين تادو بي بي سي دا وحوية وسواحل كينيا يقداد وين تا وهوية تعرض عد كلا الله موقلا ضوضها هوية تعرض وين حتى نوحي كليهم صومالي بان وحلة دوني نايو وحان أدقي بها تنا عنصر كوكشيغيان يقي با عنصرية يقي بل فيو ايدو فري وفيرسو وهوية يتارود عدك لما ترحضو نحل بيوهلان هادنا وحي كلين دح دحاد بانو نهو إذا عدا عالم يانو هادنا والله إذا عدا الراديو مقتشو شقا آنين راديو مقتشو هم بيوغو هايانو إذا عدا الراديو مقتشا ما دح دحاد نقونا سمرك يقال لو ايو والراديو مقتشو بي بي سيدو والراديو مقتشو وفيرسو ينو فيرسل wa tifiga qaranka Soomaali hadana dhaxdhaxaad baan haybu kuleeyay wax reeko furmo yana wax kale oo taraxaan ma jiro kalsan warbaahintoodii baa noocaas oo iyagii baa qabiila hadaba Xasan Sheekh Maxamuud run hadii laga hadlo beelaha hawiye horta iyagu waa doqon waa doqon waa doqmo oo dantooda ma yaqaanaan dimuqraadiyada maxay ku talaysaa hadii maanta uu sidoo doono ku jahaynayo inta dhul kaagii ka saaray haddana sidoo doono u maamulanayo horta waa doqonimo laakiin marka hawiye daarood la yiraahdo daarood iyo hawiye marka la yiraahdo hawiyaha ayaa ka dimuqraadisan waayo iyaga waa la maamul kara waxna way maamul ka si dimuqraadiyadana way ku wareejiyeen madaxda daarood iyo madaxda hawiye marka la isku eegana madaxda hawiyaha ka qiimo badan oo ka wadanisan oo ka Soomaalinimo jecel dadka midnimada iyo Soomaalinimada jecel horta waa hawiye laakiin waxa ilaahay ku habaaray cadawgoodii nastay xoog ma yaqaanaan reer sheekh saxaaq uun baa lagu diray Soomaaliland uun bay sidaa u soo eegaya beelaha kala xitaa sida inuu inaga inagu yihiin nugmaha iyo beelaha biyama la yiraahdo shabeelada hoose dega ayuun bay sidaa u soo eegaya toqonimadooda tuulo kaliye leeyihiin ma dhistaan hadaba inagu hadda inuu reer Soomaaliland ay tahay hawiyeenu dawladu geynay lixdankiye maxay noogu abaal gudeen aadan abdullah ali waakiis casilay aadan abdullah ali markuus casilay daarood bay gacanta u galiyeen daarood maxaa laga dhaxlay taariikh xumadaas laga dhaxlay maanta halkii Soomaali ku kala maqan tahay taladaada waxa loo dhiibtaa ninkaad kala soo noqonayso iyagii baa la xasuuqay inagii baa la nabaabiyay yaayna khasaariyay hawiyayna khasaariyay maanta marka inta media soo fariistaan ay raadada reer Soomaali laano walaalaynu nahay kaalayaan midowne oma mar labaad baad doonaysaa haddan in mar labaad gacantaada lagu baabiyo jaahilnimadaada adigii baa reer dameer joog noqday oo daarood ku rartay oo ku baabiyay ma mar labaad baad doonaysaa haddan in sababtaada lagu baabiyo Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad baan uga xumahay waana saamaxaya maalintu maxamed ka dhoofayo uu ilmeynayo wallahi tacabkii uu soo dhisay maalintii Muqdisho uu la wareegay 2012kii meel walba meed baa yaalay Turkigii buu keenay oo Imaaraadku keenay oo Muqdisho wuxuu ka dhigay dawlad ilaa waa deegaankii siiye wixii uu ku soo dhintay ee uu ku soo baabay buu haddana afweyna mar labaad gacanta u galiyay moorka halkay 25 sano taagnayd bay hadda dib ugu noqon doontaa hawiye daarood baan ka dhex qarxaysaa wad arki doonta bal dad noocaas oo tacabkoodii khasaarinaya xitaa umuuma had cilmi farmaajo wallahi markuu shirku socday ee doorashadu socotay ee uu ku guuleystay mar kaliya umuu mahad celinow mu oran wallahi Xasan Sheekh Maxamuud shaqo fiican buu soo qabtay aad iyo aad baan ugu xumaaday runtii Xasan Sheekh Maxamuudna waa ninkii kaliya haya maanta dadkii iscunayay isdhameeyay nabadeeyay Muqdisho ku soo celiyay caasimadeedii wallahi ilaa qofka labintiisa la sheegay runtaa loo sheegay maxamarka wixii ku soo dhintay daafaynu ku macsuumay farmaajayna inankii waafayna adeerkaagu ku macsuumay waayahay hadii mar walba aad adiga is khasaarinaysoo dantaadii garanayn maxaad ugu la yaabantay lana anigu dantaydii baan garto oo dhulkaydii baan xoreysto oo nabadaystay bal ayaan tarada eeg waayahay hadaba waayahay midnimada doonaysa waxay yiraahdaan ma taqaana waxay yiraahdaan aynu midownaynu heshiino
horta iyagu maxay u heshiin waayeen? Iyagu soddon sano iscunayaane maxay u heshiin waayeen? Gaal kacayo waxay isku dilaya habar gidir iyo habar iyo majeerte oo shacabkii dhameeyo ku barakiciyey. Hiiraan hawiyaa isku dilaya xamar waa adiga arkaya waxa ka socda. Shabeelada hoose dad masaakiin oo biyo malaa lagu dhameeyey waxay ku odhanayaan qabiilaystaa tahay, haddana qabiil bay ku dhisan yihiin. Puntland ma jeertan yaryaro qolo laydhaaba haysata waa maxamed cumar maxamuud iyo maxamuud saleebaan miyay ahaayeen? Horta labadaa qolaa dhexalu haysata Puntland. Mudug habar gidir baa haysata. Hiiraan xawaadla iyabaa haysta. Muqdisho abgaal iyo murursado iyabaa isku haysta. Cid kale ma taraxdo. Maanta may dooran nin Soomaaliyeeda kale. Digriyo milifla madaxweyne kamay dhigan, ra-iisul wasaare Banaadiri kamay dhigan, nin Biyamaala may dooran, nin Ciise may dooran, nin Isaaqa may dooran. Maxay qabiil, maxay qaran ku faanayaan? Waaye iyagii baa noocaase, maxay qaran kugu faanayaan? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waxaan ka tacsiyadaynayaa beelweynta hawiye oo Ilaahay ka qariyay dantoodii oo maanta daarood ku gumaysanaya dhulkoodii oo Falastiiniyiin noqday oo 0.5 noqday. War wax Soomaali maanta la idhaa waa qaran amba midnimo Soomaaliyeed amba Soomaalin may u dhimanayaan ma jirtee? Nin waliba qabiilkiisu difaacaya wallaahi yaan been lagu sheegay. Haddaba mid kaliya ka midaysan yihiin iyagu, iyagoo sidaa isku cunaya oo cadow isku ah ayaa waxay ka midaysan yihiin Soomaaliland bay u midaysan yihiin. Cayideeda, propagandaheeda, xaasidnimadeeda, munaafaqadeeda waxaa ka ilaaway maanta BBC-da madax wasiirkii arrimaha dibadda la wareystay. Dabeetana waxaa wareysanaya mid BBC-da markuu warkii dhameeyey ee Dubai buu ka wareysanayay heshiiskii soo dhamaaday. Markiiba wuxuu wareystay nin uu ku lahaa dhaktar Khayre oo Muqdisho fadhiya ayuu markiiba wareystay. Markiiba wuxuu ku yidhi dawladdu maxay la aamusan tahay ay wax uga qaban laadahay maamul goboleedkan ee Imaaraadku ay heshiiska la gashay? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay. Ninkiina markaasuu ku taagtaagsaday Soomaaliland, heshiis ma geli karto, waa maamul goboleed, dowladda dhexaa ka mas-uula, dowladii hore awood may lahayn laakiin dowladdan kale awood bay u leedahay, qaramada midoobay bay ka difaacaysaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay. Bal eeg haddaba waxa weeye ku dheeraan mayno walaalayaal, kuwana isku daalin mayno. Qaladka inaga ale wadahadal baynu la galnay, albaabkii baynu isku furnay. Dad iscunaya oo qabaa'ila oo tashanla oo iyagii isku fiirsanaya oo isxaasidaya ayaanu mar labaad wadahadal la galnay. Walaalaynu nahay baynu nidhi dadkaa inacaayaya, inaxaqirayay, inaxaasidaya. Abwaaniinta mid baan leeyahay, shacabkana mid baan leeyahay, xukuumaddana mid baan leeyahay. Abwaaniinta reer Soomaaliland waxaan leeyahay kullu fidma cinda geel, qaladka idinkaa leh. Waayo midhaha aada soo saartaan iyo shaqsiga aada soo saartaan ee fanaanka ah idinkunbuu dib idin caayaa, idinkaana isku soo shacsaara. Maxaa loola yaabayaa nimcaanhillaac adaa soo shacsaaray xasan dhuxul laabsaala nimcaanhillaac inuu faqash kaa raaco oo uu ku caayo adaa soo shacsaaray? Maxaad markaa dee ula yaabaysaa? Waxaynu soo shacsaarnay Cabdiqaadir Juba markii aynu magac u yeelnayee meel walba laga maqlay. Ninkii nacaaye yidhi macaa hablahoodii baa nin yar iskaga hayaa inuu fuulo, ninkii yidhi buu ahaa ee public television ka sheegay Cabdiqaadir Juba. Xasan aana samatar baynu soo shacsaarnay, ninkii yidhi buu ahaa Hargeysa waa qoobad oo ima qaada buu yidhi ninkii yidhi buu ahaa Xasan Aadan. Heesaha ugu badanna waxaa lahaa Xasan Ganay iyo Hadraawi iyo Cabdiqays iyo baa lahaa oo soo shacsaara. Hibanuuraynu soo shacsaarnay, waxaynu soo shacsaarnay Magool. Maanta waa adiga arkaya hodan Cabdiraxmaan iyo Nimcaanhillaac, dee maxaynu isku daalinaynaa walaalayaa? Midhahaaga cidda aad siinaysa kama fiirsanaysid. Intaad aayar soo saarta cadowgaagiibaa hadhow markaad isku naaxisana adiga dib kugu soo jeedsanayo dhabarka kaa tooganaya. Marka maxaynu isku daalinaynaa? Abwaaniinta waxaan leeyahay war abwaaniino wax Soomaali la yidhaah ma jirto. Waa adiga arkaya waxa maanta laynugu haysta waa magacii Soomaaliland wey, seed Soomaaliland u sheegataa. Dhammaan abwaaniinta Soomaaliland waxaan u sheegayaa cid dambe inaanay heesahooda iska siin. Fannaan Soomaaliya ku abtirsada
هسينا هوديبني تورادي ينشين هتو آخر وحكوفي عن نفسكاي ستو هسها قنت خاخ صار لهاي الوايو واد فكرتي وحبال اسكو جي جيسي تعب كاق محادث كيخ صار نسا ننش سارة او ابا اللاواء او فقشة او عدو غاقة او مركة اتصو سارتير شرفو يشادي يدبكو عايايا محادث ساق اسكو خساري نسا ابو الله بصالح وارسامي دمان ابوان انت سومالي لانو دان قوة دنبيكو يهربو حانو قباقيا ابوان دنبو او كونفورت سومالي اكو ابترسلا وحيسا هو ديبين هاكو اكادان هندقاي معنيان بكو ناكسين هندقو دا هسك معنيستان هسا هندقا هسو معنيان نين كدا يفتدا الروح ايان هكو كوبنادان دكاع دكاع يو حودا هكو تشيران هاي نوغو سو شح سارين فنانين تتاسان لي فنانين تا يسحفين تميدك لانوان لي هو ما انت واحد لقاري فعل بالب ايا بلامي وايناد هسيه اني اتصو سارتان قد يد سومال لان تكون دفاعيسي وايناد بوفستان وحي ولا وين يفقش يقداد وين سو تا يسيتيد يتبكى مي رصاص تي سيداو سوقبا لما فنانين تي يمحان كنا أبوانين تي سومالي لا صحفيين تي أبوانين تي سومالي لأنا واحد لا يهي ما أنت واحد لقاري وقتك يقران كلوه يلين لها هل قنباب بلامي فقش دي وين وصو توستي كلية واحد لده قالما يوان سومالي لان يا راشيخ استحاق عيد كلاما ريان نيكو ريفو تكعيار ريان مساي ما أنت واي بلامي واي صو توستي يوغو نو عاسي نوكا فريسان لانا ايه دي دولاد نقضانا محادو مالينيس ما أنت فنان يا صحفي يا أبوان وحلو بهن يا هاي إن قرن كنا للدفاع اللهم صل على محمد أن حكومة درمت بالله كل فيلم عند جيل حكومة ضايع يا دبتهاي نوفرتاي وايو وذا هذا البيل لكش وذا هذا الكين توضح لق نوفرتاي تري ولا علينا ما وذا هذا البين ولقلينا أو عدا ويا فقش دي الباب كي نوفرتون بيكسر حتى حتىنا wada hadalkii maxay kaga faa'iideysteen isdhexgalkii bulshada ay kaga faa'iideysteen wada hadalkii wuxuu dhalay maanta in hooyada la caayo isirkaaga la caayo qarankaaga la caayo madaxdaada la caayo la ilaa Soomaaliland ma sheegan kartid bu wada hadalkii dhalay wada hadalkii wuxuu dhalay in laga doodo xidigihi geeska oo Soomaaliland wada hadalkii wuxuu dhalay ninkaad xidho ee cadawgaaga xayin wadanka in maanta laga doodo oo faqashti ay ka doodo wuxuu dhalay wada hadalkiina waxba la iska ka tirin wuxuu dhalay wada hadalkiin nageeye Cali Khalif inuu maanta Hargeysa uga soo gabiyo farmaajo afweynayno qadarka waha waxa ayaan daraa Cabdi Aadan Xayid Cabdi Qays toban sano xidna Cabdi Aadan Xayid Cabdi Qays maanta lugaha kama kici karo Hargeysu jooga muxuu toban ka sano xidnaayo xabsiga ugu dhimanayay maxaad ugu abaal gudday waxaad ugu abaal gudday maanta inaad muqdisho uga soo heesto ninkii 10 ka sanax xidnaay maanta ku curiyaamay xabsiga ku curiyaamay maxaa lagu xiray Cabdi Qays Cabdi Qays waxa lagu xiray hal hees iyo hal gabay oo uu sameeyay oo uu ka tiriyay xasuuqii dadkiisa loo geysanay maantana waxa lagu haystaa ninkaad aayar si sharaf leh intaad u xidhay waliba qadiyadaad iyo madaxbanaanidaad iyo jiritaankaaga dhaawac ayaa lagu haystaa maanta miyaanay duqnimadaad ahayn hadraawi maxaa lagu xiray shan sano xidnaa hadraawi maxaa lagu xiray hal gab hal ruwaayadii ugu horeysay ee uu tiriyay ee muqdisho ku sameeyay ayaa lagu xiray hadraawi shan sano xidnaa haye maaday maaday maxaad ugu bedeshay tacabkii maanta burcu ku silcaya uu ka gubanayaa in magaca Soomaaliya la soo qaado maxaad ugu abaal gudtay inaad farmaajo u gabaydo inaad ina ku afweyn adeerka waha u heesto haye qalad khayaale qalad khayaale ma uba tii ay dhaleen u hiilin lahame waa waxa de walaalaynu nahay iyo Soomaaliya waa walaalaheen tahay ee Muqdisho kuyuuga u galay wey Maxamed Haaji Ibraahin ciigaal maxaa lagu xiray 8 sano xidnaa xiniyaha kalbad laga qabtay ma dardaarankii siime Maxamed Haaji Ibraahin ciigaal waxa aan Ilaahay idankiisa markii ugu dambeeyay qudbadiisii ugu dambeeyay waxa kamid ahaa محمد حاجي إبراهيم عقال وحن أركي دونا وحن كوري يوذا بيقول محمد حاجي إبراهيم عقال سهر قيسي يبرعا إيو أبو الدبئ نقضي إيا حدود كالصومال يو اللي حريبو أيو أيو محمد حاجي إبراهيم محاد وقابل قد محمد حاجي إبراهيم عقال سيديد سنو حرنا عبد الله يا أسكر محاد وقابل قد شمع بالو قد لالي
baabaa lagu dhalaaliyey maa habeen walba haash baa lagu bakhtiinayey maxaad ugu abaal gudtay inaad maanta muqdisho ka soo haysto inuu cali xaraaro oo faqashii ku yidhaahdo cunsuri baa tahay maxaad ugu abaal gudtay berbera maanta xabaalihii 20 qof baa daad ku soo faqay maanta berbera dadkii inta laysku xidhxidhay kaaraha la marsiinayey dalkaagii iyo dadkaagii iyo dunyadaadii la baabiiyey ma ka heshiiseen maanta waxay taagan yihiin cali samater bay haliyey qaran ku tilmaameen waa doqonnimadaada morgan waa la taliyaha farmaajo weeye waa doqonnimadaada morgan waa la taliyaha farmaajo waa raaxaysanayaa wuxuu ku nool yahay nool xaala waana ninkii ku baabiyey weeye tuke maraykanku joogaa toos bay wada xidhiidhaan maalin dhowna muqdisho iman doonaa tuke haye deeb waa wax laga arkay haddaba yeenaan istaalinin ma waxaynu ku jirnaa un dal baynu ahaynay ingiriis baanu gumaysan jiray doqonnimadeenna la arkay qalbi xabxabnimadeenna la arkay maxabada yaree nagu jirtay iyo qiirada yaree doqonnimadaabaa la arkay waa lana sixri caadi mani dhalinyarta dambe ee waqtigan dambe dhalatay oo dhani dhalad asalama dhiig ma leh ficil ma leh si alle si ay yihiin garan maayaanigu maalin walba hablihiin iyo fanaaniintiini baa lacaaya nimcadegan baa lacaayaya halgan baa lacaayaya maxaa lagu caaya b k baa lacaayaya maxaa lagu caaya xasan dhuxullaa saalax maxaa lagu haystaa maanta war 10 inanoo yaryar miyaad weyday 10 dhalinyaro miyaynu weynay oo kii waxay naga sheegay ilaa wuuna soo doonanayaaye waxalla waxaynu ka haynaa ma jirtee kii maanta ina soo hadal qaadaba intuu halku joogo ugu taga dhalaaliyo miyaa la waayo war maxaad naga haysataan kaa doonayna maxaad naga haysataa ilaahay baan kugu dhaarsayay cirdigaaga maalkaaga iyo diintaaga ciddii ku soo xadgudubtaa inaad ku shihito waa xalaal weeye maalin walba hooyadaabaa lacaaya maalin walba hablihiiniibaa inta fiidiyo iyo sawir laga qaado bas facebooka la soo dhigaya waxaan idin tusayaa ilaahay baan kugu dhaarsayay inan la yidhi waa isaaq oo somalilan bay ka timid oo waa xildhibaanad waa xildhibaanad baa la yidhi waa xildhibaanad baa la yidhi waxaa la yidhi inantaasi waa isaaq bal eeg kuwii la joogay xitaa siday u gelayaan haddana waxay leeyihin walaalaynu he kaalaya inantaa waa isaaq baa la yidhi waa xildhibaanad baa la yidhi saddex nin bay guursataa la yidhi inantaasi sida ballaynoo shaambadayna iyo halkay ka gaadhay eeg gabadhaasi fiidiyo bay soo dubtay baraha bulshada soo gelisay waxay sheegtay ninkii hore ee ay kala tageen ee qabay inuu dacaayaddaa ka dambeeyey oo daahir calasow iyo rag badan intuu u sheegay sawirkii lagu dulduubay cod dabeedna lagu faafiyey barihii bulshada waa arrin dhaanjar ah oo ay tahay in lagu dabagalo wixii arrintaas sameeyey waa tan gabadhii xildhibaanad ahayd anigu kuma raacsan inay caayaan ku raacsanahay inay caayaan oo ay sidaa u galaan waan ku raacsanahay waayo iyada waxa geeyaaba qaladaba horta iyada waxa u geeyey ayaaba qalada haddaba inantii baa idin tusayaa oo leh waa layga been abuuray waana tan waayahay wallaahi waxay tahay anigu ma garanayo waxay tahay garan maayo kolle waa inan soomaaliyeed
waxa iyada doonantay baana ka sii liidatay waxa u tagtay laakiin sawirkan ka siinaya waxa weeyii burushka xaar kale iyo cadaawada iyo axmaqnimada ay reer sheekh saxaa ku qabaan waxay markii video facebook bulshada soo galiyeen gabadhan inay saaq tahay saddex nin wada guursatay haye haye arrika inta hatta arrikan lagu daba galo oo la ruuxii sameeyo lagu daba galo oo magaca isaaq ay ku shaambadeeyeen lagu daba galo xaq ma tahay misma xaq ma tahay misma dadka noocaas ah ee sida burushka xaar kale ku marmarinaya ee maalin walba ku isircaayaya ee kolba propaganda ku soo sameynaya inaad maanta haddana waliba adigii kuyi u gasho oo tiraa walaalaynuna waa dad muslimina waa dad kana war muslimnimada miyaa la iscaaya muslimnimada miyaa la is miyaa ma waliba dhaqan xumada yaqaanaan caarka iyo hablaha unbay ka sheekeeyaan wax kale ma yaqaanaan dhaqan xumada yaqaanaan waayo dee habluhu agtooda qiimaba kama haba oo qudbisir bay ku guursadaan oo ma taqaanaa dhaqankii iyo wanaagii iyo gacalnimada iyo xidhidnimadii maba yaqaanaan hablaha way xadaan markay guursanayaan dad inala dhaqanaya inala diina maaha ee waxa ka sii liita kuwa maanta farmaajana u doontay xil u doontay ee xaarmaajo afweyneyna ku adeerka u ahaa iyo moorgan iyo waxa maanta somalilandba sheeganaya ee marka aada soo hadal qaataa tira war dadkani waa cadowgeenna dadkani waa cadowgeenna dadkani waa dadka noocaa noola dhaqmaya walaal ilaahay ka baq way dhibaataysan yihiin wax wanaaga wax walaalnimo ah wax nasaseera wax ixtiraama wax tixgelina wax xaq dhowro oo ay noo hayaan haba yaraatee ma jirto qaladkana inagaa leh aynu hableheenna badbaadsanno aynu qarankeenna badbaadsanno soomaaliya 88-kii waxa aynu ka dagaalanno wuxuu ahaa waa dhagxumo waa waxaa maanta bilaabmay waa cay xaqiraad munaafaqad xaasidnimo faragelin waxaynu ka dagaalannay ee dalkeenni iyo dadkeennii ku baaba'een arrintaa maanta taagan baha war niman yahow dee dumarkaaba horta dee dadkeennii raggeennii dhaamee meel lagu jeediyo meel ay ku maqan yihiin anugu ma garanaya e wax la suga iyo wax loo fadhiyaa meesha ma yaallaan wada hadalka soomaaliya ha la jaro wixii koonfurta soomaaliya sheegtana shaqaha laga qabto sidii maxamed xaaji ibraahin cigaal xeerkii maxamed xaaji ibraahin cigaal ha la soo celiyo wixii magaca soomaaliya iyo calanka buluuga soo qaata xabsiga lagu ta waar miyay ka wanaagsan yihiin hadraawi shan sanuu xidhnaa la cadaabayo bac lagu dhalaalinay miyay ka wanaagsan yihiin cabdiqays cabdi aadan khay 10 sanuu xidhnaayo cadaalad darro ku xidhnaay waa maxaad iga doqonnimada ku haysa ninka ku caayaya qarannimadaadii wax ka sheegaya warbaahintay noqotay warbaahinta wasaaradda warfaafintu warbaahin kasta oo faqashtu media faqashtu leedahay amba BBC ha noqoto amba Universal ha noqoto amba Kalsan ha noqoto dhammaantood ina ka yaree suxufigeena soo faragashadaha laga ashkateeyo hadday waxba ka qaban waayaanna khadka laga saaro hadday sidaa ku joogi waayaan nin waloo suxufiya nin waloo ka mas-uul meeshu joogaa loogu tago ma qabiil baa qabiil ku xoog weyn xadkii loogu talagalay bay ka soo gudbeen waxa ay maraysaa sheekadu meeshii ugu dambeysay bay maraysaa hadda iminka waxa la wadaa haddada waxa la wadaa haddada waxa la wadaa sidii DP loo kala kicin lahaa far xaarmaajo wax kale kuma fuba joogana wuxuu doonayaa qaramada madoobe inuu ka dacweeyo oo yidhaahdo madax banaanideedii baa lagu soo gudbay mee madaxdii madaxdii mee kulmiye wadani ucud saxaafaddeenni xumeed inaan ka yaraaye qaylaye ma kii qaadka maalintu waayena propaganda soo qorayna waxa uu ku mashquulsan yahay wadani baa kulmiye qacagaha la dulmaray iyo kulmiyaha u jawaabay iyo nabadoonadii hunguri dhaqameedyadiibaa ayaa ma taqaanaa si aan caadi ahayn ugu soo jawaabay iyo xukuumaddiibaa intaasay ku mashquulsanyihin waana sidii la rabay suxufiyiinteennii iyo saxaafaddii dhallinyartii qadiyaddeenna difaaci lahaana waxa lagu mashquuliyey kulmiye u cid iyo wadani maalintuu kiilooga waayena wuxuu doonaa ugu soo qoray war haddaba inta dhallinyarta caqliga leh ee sharaftooda difaacaysa ee karaamadooda difaacaysa maanta heer waxa la gaadhay hableheennii inta ay la saaxiibaan oo ay la sheekaystaan dabeedna ay fiidiyo ka soo duubaan ay baraha bulshada soo geliyaan
runtii aniga laifka waxay soo geliyey waxay ahayd waxyaabaha markaan arkay muddo 15 sano hawsha waday, waxyaabaha markaan arkay waxaan goostay inaan dadkaygii baraarujiyo, ee siyaasadda ay wadaan markaan arkay inay nagu milmeen waddada halaaq, cidi dhaqaalaygu siiso xusbi kuma abtirsado, dhiigga iyo mataqaanaa dhalashada ayaa cajiiba. Anigu nin badan dadkan la dhaqmay baan ahay oo bartay. Marka Soomaali laga reebo dadka dir la yidhaah dir, dadka dir la yidhaah, biyomaal iyo Qubeys iyo maxaan ku dhahay Allaahu salli calaa Maxamed, dadka dir la yidhaah shabeellada hoose dega, dadka mooyaane Soomaalida kaloo dhan waxay naga necabtay ma jirto. Xitaa kuweyna la deganna ku daro, xitaa kuweyna la deganna ku daro, dadka dir la yidhaah shabeellada hoose dega, dir ee biyomaal iyo Qubeys iyo sheekta waan arkayo, xitaa marar badan oo laysku kaydiyay in la dhibaatay iyaga ay hiiliyeen, halka ree awdal amba qolada barigu ay iga raaceen. Dadka mooyaane waxayna jecel anigu waan waay. Marka waxaan ugu baaqayaa amba aynu faragelinta bilowno oo aynu faragelinno, oo siday noo farageliyeen ay qabaailkeenna u kala qaadayeen aynu u kala qaadno intayna taageersana aynu xilalu magacowno aynu soo kaxaysanno, sida biyomaal oo kale, dadka shabeellada oo sadega, banaadirig oo kale, amba xuduudkan aynu iska xidhno, sidani arrin maaha. Midna waa idinkula dardaarmayaa walaalayaal, Soomaali markay noqoto dadka dir la idhaaye biyomaal iyo Qubeys iyo kasoo dhaweyso, anigu in badan baan daraasad sameeyey, dadkaasi waxay naga jecel yihiin ma jirto. Waxay idhaahaan walaalaynu nahay, way nagu abtirsadaan. Nin ree Sheekh Saxaaqa halkay ku arkaan way ku ilmeeyaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahiya, laakiin Soomaalida kale magaca Isaaq markay maqlaan bay ka dhintaan baan ku. Dadka la soo dhaweeyo dibadda haddaad ku aragtaan nin biyomaala amba dir Qubeys amba qoladinka adigu qoladaa dir ku abtirsato oo dhan, meel haddaad ku aragtaan qurbaha iyo meel walba fadhiga uga kaca, fadhiga uga kaca, waa dadina jecel oo nasaba. Ugu dambeyntii waxaan u malaynayaa waqti dheer bay socotay, aynu difaacno sharafteenna iyo karaamadeenna. Heestaasaan kaga baxayaa, xukuumaddu waa inay warbaahinta miidiyaha faqashta dalka ka mannuucdaa, waayo wax alla waxay noo hayaan ma jirto. Waa adigoo idhi raadiyo Muqdisho Hargeysa loo soo raro, bas TV-gii qaranka Muqdisho iyo raadiyo Muqdisho unbaa ka shaqeeya. Hadda iminka waxa VOA-du ay tiri wasiirka arrimaha gudaha codsi ka weydiisatay gobollada bariga inay abaaraha ka soo sheekayso. Abaaraha Soomaaliland ka hadli mayse, gobol Soomaaliya ka mid oo abaaro ba'ani ka dhaceen unbay beritoole odhan doonta. Abaarahana umay tegina waxay rabtaa dadka Soomaaliland mucaaradka ku aynay soo wareysato oo ay ka soo qaado mataqaana rayooda ka soo qaado. VOA-da dalka laga mannuuco, BBC-da laga mannuuco, war adigu Soomaaliland baad leedahay, dee garan may sida iga baxdhe, maxaa kugu nabay, maxay kuu qabataa BBC-du? Waa raadiyo Muqdisho, dhexdhexaadnimadii way ka baxday. VOA maxay kuu qabataa? Universal, war anigu sin layna idhi garan maaye, dhalinyarta intaas caqliga badan ee Soomaaliland danaynayso, war dalkaa loo kaco, miidiyahana laga qabto faqashta, waxana aynu iska qabanayno wada iska marino. Heestaasaan kaga baxayaa, sharafi dhimatay, xidigaha geeska iyo abwaaniinta ha lagu qiimeeyo, heesooda ha lagu qiimeeyo, ha la dhiirigeliyo, maktabkii ha loo sameeyo ay fankooda iyo suugaantooda ku urursanayeen, abwaanada ha la ururiyo, suxufiyiinta ha la sameeyo suxufiyiin muwaadiniin oo qadiyadu ku weyn tahay, ha la dhiirigeliyo, abaalmarina ha la siiyo, ganacsatadana ha la soo dhaweeyo. Maanta dahabshiil waxa Soomaaliya Jabuuti geeyey adigaa eriyey, waayo habar jeclaa meeshii la dhisayba habar jeclaa dhisanaysaad leed, baxsana iyo Oomaar iyo Maaweel iyo Ibraahim Deere iyo waxa Jabuuti geeyey adaa eriyey, adigii baa iskugu daran. Marka ganacsatadana ha la soo dhaweeyo, xukuumadduna dhulka ha la wareegto, xukuumadduna dhulka ha la wareegto. Maanta ganacsatadeenna haddii aynu soo dhaweyn lahayn, warshadda sibirkana iyagaa dhisi lahaa, berberana iyagaa maalgelin lahaa, laakiin haddii dahabshiil berbera maalgeliyo, habar jeclaa la wareegaysaad leeday berbera. Haddii baxsana warshadii sibirka dhiso, nin Sacad Muuse la wareegaya baad leed. Haddii Oomar dhiso, waa noo caawey. Ganacsatadaadiina uma roodid,
fanaaniintaadii iyo abwaaniintaadiina uma ruunid, saxafigaagana ma taageertid oo baraha bulshada wuxuu soo dhigay hoosba uma eegtid, halka koonfurta Soomaaliya saxafiyiintooda ay ugu xidhan yihiin, bal saxafiyiintooda siday ugu xidhan yihiin, ku caytamiyo ku aan caytamin iyagu way taageeraanu, waayo Soomaalilandu bay u midaysan yihiin. Laakiin adigu kii cadowgaagana waad taageeraysaa, nasteexaagiina waa adigan iska eegay. Marka arrin badan baa jirta, cadowga aynu u midowno, ganacsatada ha la soo dhaweeyo. Ganacsatadana waxaan leeyahay dahabshiil, dahabshiil khaasatan dahabshiil waxaan leeyahay yaa lagu qarxinay iskaga kaala meesha, kuma jecla siday kuu caayaan. Waa adiga arkay dal qaniyaad ka dhalatay iyo dad qaniya, haddii markii hore lagu eryanayay oo reer lagugu eryanayay, maanta lagu eryan maayo annaga ku ogole, dalkaaga ku soo noqo, dalkaagiiyo dadkaagana u dhimo. Intay ka qaadaan ay abaaraha ka qaadaan ayaa ma sheegaana shirkadda hawiyey sheegaane, mataqaanaa golis ayay sheegaana ilaa shirkadda ayaa intaasoo lacaga siistay, isaga ma soo qaadaan, weliba way ku caayaan. Marka qof aan abaal yaa jir kuugu qabin, dhalinyartaadiiyo badda ku dhammaanaysa, dadkaagiiyo abaarahayaan, maxaa kaa galay siintiisa oo berri toolana kugu caayaya? Kan riximkaagaa baa ilaahay ku weydiinaya aakhiro, oo diinteennuna ay fartay inaad horta isaga marka hore ku horreysiiso. Maanta dhalinyarta burcaa ugu badan dadka dhimanaya, dadka abaaruhu hayaa, dadkaagiiyo abaaraysan in ninka xamar jooga ee ku caayaya aada wax siiso, kaasaa kaaga dhow. Sidaas ganacsatadeenna waxaan leeyahay, dhalinyarteenna iyo dalkeenna aynu dhisanno, Soomaalina aynu ka quusanno, Soomaali wax wanaagay noo hayaan ma jiraan. 24 saacadood waxay eegayaan ay mudici ku yihiin, waa isaaq weeye. Ma run baa doonaysaa magaca Soomaaliyana u daayo? Dee Soomaalilan baa tiina Soomaalilan ku abtirsada, ilaan magacii Soomaaliga qabiil qabaail baa sheegtay oo sinjiyadii sheegtay oo qofkii Soomaaliga soo qaadaba afkaa kaga boodaya, af Soomaaligii ree hebel buu noqday, sinjiyadiina ree hebel bay noqotay, af Soomaaligii hawiyo iyo daarood buu noqday, sinjiyadiina hawiyo daarood bay noqotay. Dee markaa ma hawiyo daarood baad ka mid noqona adigu? Sinjiyadii Soomaalinimadii hawiyo daarood bay noqotay, ma hawiyo daarood baad ka mid noqon? Af Soomaaligiina hawiyo daarood baad sheegtay, ma hawiyo daarood baad ka mid noqon? Udaa meeshay toonaan hala maraane, udaa farahaba uga qaad sinjiyada. Sinjiyadu miyay kaa baabaaysa adiga? Macid baa maanta inta kuu timaada kaa fiiqaysa Soomaalinimada. Sinjiyadu waa dhalasho, soo dhalatay waad ahaan, waanad ahaan doontaa weliga. Ha ku mashquulin, Soomaali baan ahay iyo Soomaali meeshi, waa sinjiyad. Waxba yaan lagugu soo weerarin oo aan adiga Soomaalinimadaada lagu qarin. Soomaali baynu noo walaalaynu nahay, dee haddaydaan Soomaali ahayn waayo xabashi iska noqda, waa ta lagugu soo weeraraya wey. War Soomaali meehiyo Soomaalilan baana. Waxaanan idinkala dardaarmayaa profilka inaad magaca Soomaalilan wada saarataan iyo calanka Soomaalilan. 18-kii meehiyo soo dhow, qof walba profilkiisa magaca Soomaalilan ha saarto, calanka Soomaalilan ha saarto. Waxaanu soo dhigi doonaa qof walbana ha sheergareeyo dhacdadii ka dhacday 18-kii. Waxaan soo dhigi doonaa haddii ilaahay yidhaahdo habeen dambe fiidiyo ka turjumaya xasuuqii iyo dhacdadii laynoo geystay. Taariikhda waxaa loo xusaa waxa weeye inaan mar dambe aanad qaldamin, wixii kugu dhacayna aad aqoon iyo waayo aragnimo ka qaadato, inaad mar walba xasuusato dhibaatadii kugu dhacday oo aanad qaldamin, in mataqaana aanad ilaawin oo xanuunkaasi aanu kaa noqon, waayo waxa ku badbaadinaysaa abnigaaga iyo dowladnimadaadaad ku ilaashanaysaa. Marka xasuuq la soo qaado meel baa ku gaaysa, waxaad xasuusanaysaa cadowgaagi inay Soomaaliya tahay, markaa ku dhiiran maysid. Markaa waxaan soo dhigi doonaa fiidiyoyo ka turjumaya dhibaatadii iyo xanuunkii laynoo geystay. Islaan yaroo gebiyisa maalin dhaweyd oo cudbi la yidhaahdo, cudbi aan soo dhigay lama sheergarayn, sheergareeya oo isku gudbiya si markaad u xasuusataan dhibaatadii. Abwaan kan yara la yidhaahdo, dee abwaan maaha, nageeye faqash Cali Khaliif la yidhaahdo, Muqdisho ooyiya, waxa daaqad kala degay oo beerka ka laagay abwaan nageeye oo daaqad uga dhiibay. Waxyaabahaasoo meedhan baanu soo sheergaraynaynaa. Waxaan soo dhiga sheergareeya xagga sheerta waa laynooga wanaagsan yahay. Dagaal baa miidiyaha naga socda. Heestaasaan kaga baxayaa xidigaha geeska, xidigaha geeskuna ha noolaadaan. Ugu dambeyntii laba heesood bal horta nimankan qadaad weyn teele
nagama maarmaysaan amba xidigaha geeska waa noo baahanaysaan. Heestooda eega, laba heesood baan isku qiimeyn doonaa, bal heestooda eega waxay ku heestayaan. Mucaaragoodii baa futada ka nikinaya. Waa arrigoodu waa futada u rag iyo dumar. Futaday dhagle, futaday dhagle. Waxaas baa Soomaali kuu sheegay tugmi dhigi kaaga badi. Falfaan adigu waa kaas. Areeke bukula. Bay kula irege agud seya aha abba cheke wa ibuga buge abba cheke wa ibuga buge abba cheke ilaahay ma kugu dhaal war waa xaraabaad waxaas fanaanimiyaha hees sheeganaya abba cheke wa ibuga magabagiye Peripatiote itito Akiro poko bal maxaad ka fahantay bal ilaahay baa ku dhaarshay maxaad ka fahantay bal maxaad ka fahantay bal arwah fahmay ma leedihiin waxa saa kule ilaahay baa ku dhaarshay bal maxaad ka fahantay bal ii soo qoro bal maxaad ka fahantay walaalaya waa ninkadaayo arabate koho nahi poko kiye Arabo kefiyo, narabo rediyo e. Mahabu arire may fagase. Wa waha, waha se kwe siya. Ber kay kalage, funky. En bergi hore, waha nu samaysanne xidigi hi, wala la hargeise nu samaysanne o so sha'pahay. Sidan xidiga geesko kale haayen, weyna siya sida yeno, sidan imikay udoda yan bi udoda yeno, marke tehe se so se waayene, arire. Ma bagase bufu kata heeda ay gureen ay socon waayeen ayay dabadeenna siyaasadeeyeen dabadeenna walaalihii Hargeysa waxa loo raray Muqdisho weyna siyaasadeeyeen oo dabadeenna waa bari bay idhaahdeen Ilaahay baa ku dhaarshay waa bari magaceen inta meesha ka saareen bay waa bari la baxeen toodii baa la qaatay dawanagi wax ka dhignay heesii barnay af Soomaaliga iyo suugaantii barnay Xasan Sheekh Maxamuud oo noocan u heesay buxuu ahaayeen Xasan Aadan oo noocan u heesaya oo intee ka koydee intee ka koydeed haya way nagii qof Soomaaliya ka dhignay oo qorqornay maantana waxay rabaan inay sidoo kale noo siyaasadayaan hadaba heestii heestan aan garab dhigaya waa heestii ugu horreysay ee Abwaan Laab Saalax heestii ugu horreysay ee Abwaan Laab Saalax uu soo saaro wuxuu tiriyo heestii ugu horreysay bal ilaahay hadaba heesta Muryal Mursal Muuse ayaa ku nuxnuxsanaya waa heestii ugu horreysay ee kow wuxuu tiriyay mallaba ilaahay ba mufaddilinaada war waxa yaa naga qabtaa tababarkay naga laageen misiga lahanka codka wallahi billahi tallah ma wax la iska rabdiga puufu arere bere puufu arere nika nika iyo heesta ma wax la iska rabdiga
walaalayaal wax la iska rab dhigi kara maaha rag waaweyn oo suxufiyiin sheeganaya ayaa inta miidiya soo fadhiistaan ku odhanaya nagama maarmi kartaan xidigaha geesku afar keliya xidigu geesku ku bilaabmeen waxay ahaayeen mursal asmalof furinle iyo khatra silimo waxaana soo saaray weersame jeylaani iyo xasan dhuxulaab saalax weliba xasan dhuxulaab saalax heesihiisu markaa dad kale waxay u haystaan malaha fanaanku inuu qiimo leeyahay fanaanku qiimo male abwaanka qiimaha loo soo saara inagu abwaanadii baynu haysanaa kuwa kuwaan ducoonaya afartani xidiguhu kama maarmayaan waxaanu leenahay adar anagu sidiina buufuu iyo ariira mayfagaasa kuma haysno futada kama ninkine goola kafuulkaanu ku dheeraynaa heesta anagoon isdhibin baanu soo tuurnaa waxaan leeyahay kuwa ku eekaada niikadiina iyo hindigaad macnaynaysaan soomaalina ma tihiine hanugu mashquulina xidigaha geeska laabsaalax baa samaystay ciduu doonu keeri iyo ciduu doonu keenaya
kuwa la laabsalax abwaan ma ahana heestana waa heesti ugu horeystay laabsalax sameeyo youtube kana ha galaan ha war ha dibaha ugu noqdaan oo ha eegaan aad iyo aad baan idin salaamayaa adawgeena meel aan ugu soo wada jeesano wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.